daafurka shirka dib u eegista siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galayaan qaar ka mid ah dhallinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Baydhabo oo in muddo ah ka socon doona. Ka qaybgalayaashan oo isugu jira rag iyo dumar si gaar ah waxa ay ugu gudbin doonaan aragtidooda waxgalka u ah muhiimadda iyo ku biirinta dib u eegista siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo wadajir ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Cabdullaahi Cali Watiin ayaa sheegay inay muhiim tahay dejinta qorshaha ka qaybgalka siyaasadda ee dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelahaas dad badan oo da'yar may buu ahaa iyo ku nool, markuu wadanka meel la fahmay in may raaxaysa war badan oo juhdi ah muhiim ah in bolsis badan oo may buu ahaa oo dhinac badan focus may buu la diyaar may buu ahaa iyo markii yelin baahayin. Marka may buu arrintaasi arrin oo may buu waajib ah oo may buu muhiim ah in dadkan boqolkiiba 20 population ka ah meel ka jihay la helo may buu ahaa arrin oo maraysa oo muhiim ah. Dadkan dhalinyarada may buu ahaa meel ka dhalmay may buu ahaa may buu walba waxyaabo maarin oo macno lahayn in isin laftin ka mashquuldaan may buu ahaa iyo may buu isin kaldi daarmay naftin isin ka mashquuldaan lan walba lan ku walaalshay dhalinyarada si isku hormariya fadhi may buu ahaa in isin mashquul may buu yelin baahin boolis tii hoob la diyaari meel fadhi wasaaradu kala saartay ertan boolis hebel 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 may buu may ku qabsoomay afar sano shan sano dhaafay may la qabuday may la haysay may ku qabsoomay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed ayaa kula dardaarmay dhallinyarada ka qaybgalaysa shirkan inay la yimaadaan wax ku biiris baaxad leh si la mid ah 5 sano ka hor dowrkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku yeelatay siyaasadda qaran ee dalka. Cumar Guxur, Baahinta City.